iska horimaad u dhixiyay ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa danab iyo gorgor oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan shabaab waxa uu ku dhaxmaray deegaan lagu magacaabo Cali Heyle oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug wararka halka ka imaanaya ayaa sheegaya in qasaare kala duwan uu jiro iska horimaadkaas u dhixiyay labadaas dhinac waxana ay ku galeen ciidamadu hoodka deegaanka lagu magacaabo Cali Heyle oo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku wajahan halkaas ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo doonaya inay la wareegaan deegaanada ay shabaabku ka maamulaan gobolada Galgaduud iyo Mudug shabeelada dhexe iyo Hiiraan sidoo kale ciidamadu ayaa la soo wariyay inay gacanta ku dhigeen sidoo kale la wareegeen halka loo yaqaan kala bayr oo ku dhow Baraag Sheekh Aamir iyo Tuulo ama meel lagu magacaabo Tuurka Haaji oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa la sheegay iskoorimaad kooban in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan shabaab uu ku dhaxmaray halkaas sidoo kale qasaare kala duwan ayay soo wariyayaan saraakiisha militariga Soomaaliya ee howlgalkaas hoggaaminaya inkastoo tiro rasmi ah oo dhimasho iyo dhaawacba aan la shaacinin dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ka wadaan inta u dhexeysa Maxaas iyo Wabxo waxay ku wajahan yihiin ciidamadan Wabxo oo markaasi ka mid ah meelaha ay shabaabku maamulayeen laakiin ay isaga baxeen cid ku suganna aysan jirin balse ay ku wajahan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ka ruuqaansaday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sidoo kalena waxaa weelinaya ciidamadan ciidamada macawisleyda ee gobolka iyagoo weliba dhinaca kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyada ugu xoogganaa ee gobolka Galgaduud ka socda dhinaca Galgaduud haddii aynu eegno ciidamadii ka soo baxay Galcad ee u ruuqaansaday dhinaca sidoo kale ee Cali Heyle iyo kuwa kale ee Buurka Xaaji ka tagaya ayaa iska hor imaan doona halkaasna waxaa ka sii anbaqaadmaya howlgallo xoogan oo ay ciidamadu ku wajahayaan shabaabka ku sugan Ceelbuur iyo Galhariiri inkastoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay shabaabku dhinaciisa wadaan haddana waxaa la rajeynayaa in inta ciidamada aysan lug ku gelin ay dhacaan duqeymo diyaaradeed wuxuu kusoo kordhay guud ahaantood barnaamijyada wararkana dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.